kulanti wacan wanaagsanda wadayaal meel kasto aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan warbaahinta dowladda gaar ahaan warbaahinta bulshada oo wakhti dambe loo baxshay barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ah Mune Maarihis oo toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta fanaanada martida ku ah ee radio muqdisho ayaa naga dhegeysanaysaan dadyoogu ku sugan magaalada muqdisho iyo gobollada ku teysan halka caalamka ay naga daawanayaan telefishinka qaranka soomaaliya janaal 1 iyo janaal 2 barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaa innagoo isku dheelitiri doono su-aalaha iyo heesaha barnaamijka ay ugu talagasho Muno oo martida maanta barnaamijka soo dhowo Muno kalimaheeni suugaanta ayaynu ku furanaynaa daawadayaal qaybaha hore ee barnaamijkeega niyadeedu ku qalanka ogo khiyaanada digni waan soomaan aad iyo aad yaa ku sameeyay reede
وانا